ma ay samayn shirkadda Hyundai, shirkadda Toyota, shirkadda Nissan iyo shirkadaha kale ee caalamka ka shaqeeya ee soo saara gawaadhida noocyadooda kala duwan, balse waxa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland gudaheeda ku sameeyay injineer Cali Haybe, kaas oo maskaxdiisa lahaa Ismaaciil oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. gaarigani oo ka samaysan loox ayaa waxa loo farshaxameeyay hab qurux badan iyadoo mar kaliya ay fuuli karayaan dad aad u tiro badan oo kor u dhaafi kara 12 qof. waa gaari ku shaqeynaya shidaalka baatroolka ay isticmaalaan gaadiidka yaryari. hirgeliyaha baabuurkani noociisu ku cusub yahay indhaha bulshada ee ka samaysan looxaanta injineer Cali Haybe oo aanu ku booqanay goobta uu ku sameeyay gaarigani ayaa waxa uu ii sharaxay qaabka uu ugu hirgalay samaynta baabuurkani. waxa uu nagu qaatay kulli ilaa dhowr bilood way noqonaysaa runtii baalku markuu bir ka kooban yahay uu isku alxanmayaa dee waa saas oo kale loo sameeyaa moogta marka qori iyo isu keento iyo bir uu dhib badan yahay runtii. marka horta maskaxdaan aan isticmaalay oonu ku samaynay adigu weliba ma dhamaystira sidii aan ugu talagalnay. hadda quruxdiisa oo gaariga way maqan tahay, halkaa waxaa ka maqan qayb ku wareegi lahayd ayaa ka maqan oo qurxinta ka mid ah. waxa kale oo ka maqan halkaa hoose basrad celisa dhoobada iyo waxa way maqan tahay. adigu wax badan oo qabyaa baa jira. laba arrimood baana sabab ah. waa mid iyadoo ay dhimay inagu soo degdegtay waanu marino oo ka qayb galay. talabaadna waxay noqotay xagga maartay dhaqaalaha cidin lagama caawin inaan kaas baa maalgeliyay. waxa uu ka kooban yahay loox cad, plywood, qori cas, biyaati anagu aanu samaysanay oo intaan bilihiisii hore ku laxamadnay aanu daldaloonay abwaal lagu xidhnay. gaarigan imika markii la doono waa la furfuraya. marka wax badan waanu samayn karaynaa. fariintaana waa u diraynaa dowladda iyo dadweynuhuba inay wax nagala qabtaan. bal waxaan wada eegi doonaa annagii injineerku si gaarigan aan u hubino inuu shaqaynayo inagii daawadayaashuba. bal injineerkan wada raaci doonaa ee daawadayaal nala socda. gaarigii soo fuulay oo inaga dhakidiisa saaran bal ka waran ilaa intee lag socon karaa. gaariga wuxuu socon karaa taraag dheer buu geli karaa. waanu ugu talagalay weliba baabuurta uu ka qabowiyey oo kulayl ma leh. imikana waxaanu doonaynaa inaanu sheekh ku tagno haddii alla yidhaahdo. waa hagaag daawadayaal, gaarigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu sameeyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo dhulka ay Soomaalidu degto. waxaa noo qorshaysan mustaqbalka inaanu samayno diyaarado iyo gawaadhi ku shaqaynaya tamarta cadceedda. waxaan doonaynaa in dalka gudihiisa lagu samayn karo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. sidaasina waxa qaba Ismaaciil oo ah hindisaha baabuurkani ka samaysan looxaanta. dabada waan fikiray, waxaan idhi baabuur aan hore loo arag waa inaad hindisto. gaarigan markuu inaga dhamaado haddii la yidhaahdo gaari soolar ku shaqaynaya oo isagu bira oo ilaa 2 qof qaadaya inaan sameeyo arrinkaasan markaa ku tala jira haddii la yidhaahdo. kadib diyaarad bay noqonaysaa loox ah oo kacayso duulaysa inaan samayno insha Allah. kadib wixii kale ka sii badan waxaa laga yaabaa inaynu maalmaha kamid ah aragno waddankeena isagoo diyaarado iyo maraakiib iyo dayax gacmeed samaystay oo anagu aan sabab u noqono haddii la yidhaahdo. وعي جلوس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفزيون عالمي Universal هرقيسة.